maray ku xigeenka adiga dawayne magaalada Berbera Umar Abubakar Jama ayaa maanta ka hadlay oo beeniyay in dad taariibayaal ah ay soo gaareen degada magaalada Berbera waxaan u sheegay warkaasi inuu yahay mid sal iyo raatoona lahayn warkaas oo sida xusay warbaahinta qaarkeed ay qortay waxa kale uu sheegay maraykanka degada weyn ee magaalada Berbera Umar Abubakar Jama intaan u qirxin dagaalka hadda ka qaraxay dalka Yemen in ay degada Berbera ay soo gaareen doon ay la socdeen 23 qof kuwaas oo 100% lixdan Yemenina ah 100% 4% dad Soomaali ahaa waxaan u sheegay sida ay hubiyeen dadkaasi in ay ka yimaadeen ifafaalaha dabka hadda ka qaraxay dalka Yemen warar miiriyaha ama warbaahinta ay ka shuraysay degada Berbera oo ku saabsan iyo taariibayaal siiba ofsaydka yiraahdo iyo taariibayaal oo yoon ka yimid waxa taariibayaal la yiraahdo degada Berbera oo degad caalamiya oo degad international oo degada keliya ee qaranka Soomaaliland uu ku dhisan yahay uma ogolaano mana raallina kama noqono in wax sharciyada iyo qawaaniinta dalkeena iyo qaranka iyo qaramada midoobay u yaalla inaan ka ogolaano taariibayaal wax la yidhaahdo ma jiraan saxaafadii qortana waxaan jeclahay inaan arrinka aboorjis ka bixiso ka noqoto qaxootiga haddii dalku jaar kula ahi nasiib hesho meel walba way gaaraan nasiibooyinkii ka dhici jiray Soomaaliya waa carruurtiin inay dalkii kasta uu ku xiga iyo mid shisheeyaba ay tagaan mala dhuwid waxa timid doon marka buuhaa la yidhaahdo marka buuhaa dhowr iyo saddex qof fusiday boqolkiiba lixdan carab bay ahaayeen waxaan filayaa intii aan dagaalku cadan ka bilaabinba dadka yimiin ay ahaayeen boqolkiiba afartan kalena waxay ahayd dad soomaaliya oo sharci weydiistay kuwan carabta ah ama ciyaalka ah abkareeshka ayaa hawshoodii ka qabsaday wax xero qaxootiya iyo hay-ad aan lagu diyaarinay ama loo diyaariyey oo xero qaxooti galayna ma jiro dad uu saansaanka colaadaha saadaaliyey uu ka soo horbaxay inay ahaayeen baa filayaa dee intaas aanu dekedda Berbera aan kaga hadlayaa taariibayaal la yada meesha ma taalo lagamana tagaa noolan yimaadaan laga taariibayaal barnaamijka taariibayaasha maalaya waynu garanay arrinta kale ka warran khilaaf maaliyadda ah oo shaqaalihiin inay qaalin ka booban bal sheegay maxay ku jiraan yadda ka dinu ka hadlay yadda ka dinu ka hadlay arrintaas kama hadlay hadda maray waa sax waxaan ku idin lahaa maray waxa jirta mowduucan in kaynu ka hadlaynay dadkaasi ka soo barakacay wadankan Jaakney Yemen wuxuu dhacday wadana jeerta haddii masiibo ku dhacday inay dadkoodu meel walba ay geliyaan idinka dekada ahaan maxay idinka qorsheysan dadkaasi haddii ifan ay yimaadaan garasada Saudi Arabia xasuuso jeedinaysa hay'adaha xilsaaran qoontiga anagu hay'adaha kulaydee wasaaradda dib u dejinta iyo waxa hay'ada ayaa u xilsaaran dadka ama qaabilkooda ama dejintooda ilaa hadda wax noo yimi oo rasmi ah oo ama laga dalbaday oo anagu dekeda ahaan waxaan u diyaarnahay inaannu dib markabkii ama weelkii sidan soo xidhno hay'adii ku shaqala hay'ada qaabilan ee upgrade iyo hay'adda dib u dejinta iyo wasaaradda saxda ee basax maray hadii aqoon oo su'aasha aan marfuudi wii jiraan shaqaale kamid ah shaqaalahaaga sare ee kamid ah oo hadda hay'ad kale oo dawladeed loo soo magacaabay tobigaas tobigaas uu yahay maayo waxaan ka hadlay taariibayaal aan dadka ka difaacay warkaas uu beeyay waxa hadda oo Yasin Jaamacali hadhow naagnu yuus magaalada Berbera